wararka naga soo gaaraya gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya ayaa sheegaya in saaka al-shabaab ay dib ula wareegeen deegaanka webxo ee gobolkaasi kadib markii ay dib uga soo baxeen ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka oo markii hore si awood ah kula wareegay maalmo ka hor ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in saaka aroortii hore dagaalamayaasha ururka al-shabaab ay ku arkeen deegaanka iyaga oo ka wada dhaqdhaqaaqyo culus maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamada huwanta ay gudaha u galeen webxo oo ka mid ah deegaanada muhiimka u ahaa al-shabaab oo weli ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka galgaduud gaashaanle ismaaciil cabdimaalig oo ah taliyihii hore ee danab qaybna ka ah howlgalka ayaa shabeelle u sheegay in amarka dib looga soo baxay deegaankaasi u bixiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka isaga oo sheegay in fursad la siiyey al-shabaab waxaan iskaga soo baxnay webxo iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii ciidamada dowladda federaalk soomaaliya iyo kuwa deegaanka lagu amray in ay soo faarujiyaan dhammaan furimaha dagaalka ayuu yidhi taliye ismaaciil cabdimaalig sidoo kale waxa uu tilmaamay in uusan garanaynin sababta ciidanka looga soo saaray halkaasi balse uu jiro qalad weyn oo ka jira dhanka taliska ciidanka xoogga dalka maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa howlgallo xooggan oo lagula wareegay deegaano badan oo dhowr ah waxa ay ka wadeen gobollo badan oo ka mid ah dalka gaar ahaan gobollada galguduud hiiraan iyo shabeellaha dhexe webxo ayaa ka mid a meelaha muddada dheer ay maamulayeen dagaalyahanada al-shabaab waxayna marin u tahay degmada ceelbuur oo ka mid ah meelaha istaraatiijiga ah oo ay maamulaan dagaalyahanada al-shabaab ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dib ugu soo laabtay deegaanno ka tirsan gobolka hiiraan oo markii horeba duulaanka ay ka qaadeen saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa sheegay in ilaayi iminka aysan ka warqabin sababta keentay in amar nuucaasi ah xilligan la bixiyo iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku wajahnaayeen deegaanno dhowr ah oo qorshuhu uu ahaa in laga saaro dagaalyahanada ururka al-shabaab oo ay ka maamulaan gobolka galgaduud xasan kaafi xaaji maxamed shabelle t v muqdisho